sanadihii hore waxaa dhacayay in shirkadaha aflaantu ay malaayiin dollar ku qarash gareeyaan diyaaradaha helikabtara si ay bal u duubaan projektiyadooda ayagoo isla markaas adeegsanaya kaamirooyin aad u waaweyn. laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii ay timaado shirkadan yar sidoo kalena Chinese-ka ah, taasoona kaga yaabsatay caalamka oo dhan samaynta diyaarado yaryar oo drones ah, sidoo kalena aan u baahnayn haba yaraatee wax duuliya ah. haddaba shirkadan aan maanta ka hadlayna ayaa lagu magacaabaa DJI, ayadoona shirkadan aysan bedelin oo kaliya qaabkii hore wax loo duubi jiray, balse ay sidoo kale bedeshay wax intaasoo dhan ka sii weyn. ayadoona aaladan aan maanta la joogo loo adeegsanin oo kaliya sawir iyo muuqaalo, balse sidoo kale ay dawladuhu casriga la joogo ay u isticmaalaan qaab hub ah, sidoo kalena ka qayb gala dagaalada. haddaba sidoo wiil yar waxbarashadiisa ku guuldareysa u dhisay boqortooyadan ku fadhida $15 bilyan ee DJI. haddaba shirkadda lagu magacaabo DJI sidoo kalena boqortooyada droneska ayaa aslaanteeda ka soo bilaabantay shirkad fashila, ayadoona isku bedeshay shirkadan uu maanta qiimaheedu ku dhaafay $15 bilyan. waxay haataba laakiin wax walba waxay soo bilowdeen taariikhdu markaa 1980kii, halkaasuna ku dhashay wiilkan lagu magacaabo Wang Tao, kaasuna ku dhashay goob lagu magacaabo Hangzhou oo ka tirsan waddanka China. sida yaataba Wang ayaa ka dhashay qoyskaga nool dabaqada dhexe ee waddankaas, ayadoona hooyadii ay ahayd macallimad halka aabihina uu ahaa injineer. haddaba markuu Wang jiray da'da 16 waalidiintiisa ayaa go'aansaday inay wareegaan magaalada Shenzhen sababo la xiriira shaqo awgeed, halkaasayna Wang kaga tegeen qaraabadiisa iyo balse uu meeshan waxbarashadiisa uga sii wato. waxay haataba Wang ayaa dhan kale waqtiyadaas midaan ham weyn u hayn waxbarashadiisa iskuulka, asagoona mar walba mid daneyn jiray sidoo kalena aad jacayl buuxa ugu qaaday diyaaradaha weliba noocooda helikabtarta, ayadoona halka ciyaalka kale daadiisa ay jeclaayeen ku ciyaarista baabuurta iyo weliba waxyaabaha lagu ciyaaraya toyska, uu asagu ahaa mid mar walba ku waalnaa diyaaradaha, sidoo kalena ay indhihiisu hayeen kuwa mar walba kor u jeeda, halkaasuna ahaa mid mar walba isweydiiya sida ay ku sameeyeen waxyaabahan duulaya. sida yaataba maalmaha kamid waxaa dhacday in Wang waalidiintiisu ay siiyaan hadiyad diyaarada helikabtara oo ah kuwa ay carruurtu ku ciyaaraan. sida yaataba laakiin isla muddo kadib waxaa dhacday in diyaaradii yareed ay si lama filaana kontaroolkii u lumiso, taasoona sababtay in diyaaradii ay hortiisa ku burburto. haddaba meesha marka ay xaaladaasi dhacday ay ilmo badan oo ilaahayeen, Wang ayaa sidaasi ka gedisan sameeyey, asagoona isla markiiba isku soo aruuriyay burburkii diyaaradiisan yar. intaas kadib bilaabay inuu ayadiiba daraasiyey sidoo kalena wax ka barta sida ay u shaqayso, midanuuna markiiba indhaha u furtay yaraankii Wang. waxay haataba intaas kadib markii Wang soo koray waxaa dhacday in mubaashinkiisii raaco, asagoona bilaabay inuu barta qaybta electronics halkiina ku galay jaamacadda lagu magacaabo East China Normal University, halkaasuna bilaabay inuu raadiyo jawaabihii maskaxdiisa ka dhex guuxay sanado badan iyo weliba barashada waxyaabahan duula. sida yaataba laakiin isla muddo koobanba Wang ayaa ku baraarugay jaamacadiisan aysan ahayn tii asaga ku habboonayd, asagoona isla markiiba qaatay go'aanka ah inuu jaamacadiisan iskaga baxo intuusan waqti badan kaga lumin meeshaan. intaas kadib Wang ayaa mar kale halkii ka codsaday jaamacado badan oo ay kamid ahaayeen jaamacadda Stanford iyo weliba MIT, laakiin nasiib xumo dhammaantood way soo diideen, midanuuna niyad jab weyn ku noqotay Wang iyo weliba in tallaabadiisii ugu horreysay ay noqoto sidaan. laakiin haddana nasiib wanaag waxaa dhacday in Wang laga aqbalo iskuul electronica, kaasoona laga lahaa jaamacadda lagu magacaabo Hong Kong University of Science and Technology, halkaasuna wax walba dib uga laba bilaabo weliba si hor leh, asagoona waqtigaas jiray da'da 23. meeshanuuna Wang isla markiiba ahaa mid ku qancay, ayadoona kulliyadiisan cusub ayba noqotay hoygiisii uu ku aaminayay, halkaasuna isla markiiba ku soo daafiday xirfadiisii asagoona ka qayb noqday waaxda tartamayaasha robodyada, asagoona sidoo kale 2 mar ku guuleystay championshipka Hong Kong, halka uu mar kalena tartankaas u galay kaalinta 6aad guud ahaan Asia. guulahaasuna isla muddadiiba kor u qaaday kalsoonidiisa, asagoona bilaabay in markanuu diiradiisoo dhan saaro dhankaasii weliba samayntii wixii uu ku taamayay sanado badan oo ahaa duulintii diyaaradii yaryaraa ee helikabtarta. laakiin wax walba sidii uu filinayo uma sahlanaanin. haddaba qiyaas xanuunka ay leedahay adigoo awooddaadii kartidaada oo dhan isugu geeya hal projecti, kaasoona ahaa projectiga riyadaada, laakiin isla si kama kadib aad indhaha ku daawata asagoo projectigaas hortaada ku burburaya iyo weliba qof walba oo aad taqaano hortiisa, haba ugu horreeyaan macallimiintaadii iyo weliba ardaydaadii jaamacadda. haddaba waa midaas midda ku dhacday Wang Tao, laakiin xasuusno in guuldarro walba ay ka dambayso guul, ayadoona guuldarradan ku dhacday Wang ay horseeday dhista boqortooyo ku dhaafaysa $15 bilyan. waxay haataba midda maalintaas ku dhacday Wang ayaa ahayd in maalintaasuu mashruucaas ku soo horbandhigay dhammaan macallimiintiisa iyo weliba ardaydiisa jaamacadda hortooda, halkaasuuna bilaabay inuu ku kiciyo diyaaradiisan yar ee hawada xaaxaabaysa, ayadoona horraantii ay wax walba caadi ahaayeen, sidoo kalena uu mashruuciisan u muuqday mid shaqeeyey. laakiin isla daqiiqada kadib waxaa dhacday in wax walba ay qaldoomaan, midanuuna kaliftay in helikabtartii yarid ay ku soo dhacday indhaha qof walba oo goobtaas ku sugnaa. haddaba horraantii intaysan waxaasoo dhan dhicin ka hor waxaa dhacaysay in ardaydii ay Wang isku galaaska hayeen ay Wang uga digayeen inuusan ku degdegin mashruucan, ayagoona u sheegay in mashruucan uu aad ugu adag yahay ardaygan qalin jabin weli. laakiin Wang ayaan gebi ahaan boorkoodan wax dhiga u dhigin, asagoona aaminsanaa inuu qof walba kaga yaabsan doono mashruuciisan, sidoo kalena uu natiijadiisa kor u qaadi doono. laakiin kadib markii ay wax walba burbureen, Wang ayaa halkii ku qaatay natiijada C grade, taasoona isla markaas loo diiwaangeliyey, ayadoona natiijadiisana ay isla markaas saameynaysay qalin jabintiisa iyo weliba mustaqbalkiisa dambe si uu u helo jaamacad wanaagsan, ayadoona natiijadan hoose ay ka dhignayd in xirfadiisa akademiga ah ayba halkaas ugu dhammaanaysay.
waxyaataba laakiin nasiibkiisa ayaa isbedelay kadib markii uu meeshii soo galay Professor Li Jiang. Professorkan oo ahaa mid aad loo wada yaqaan sidoo kalena wax ka soo baray jaamacadaha MIT iyo waliba jaamacadda New York. asagoona isla markaas ahaa Professorkan mid soo saaray arday badan oo waliba tayo leh. waxyaataba Professorkan ayaa isla markiiba waan ka dhaxarkay waxaysan dadkii kale ka dhaxarkin. ayadoona Professor Li oo arkay maskaxda iyo waliba kartida ka dambaysa mashruucan waan ku fikiray samayntiisa. ayadoona uu markii Professorku sheegay in waan ku garab istaagay wax niyadiisa ka dhex guuxaya. midoona waan waqtigaas uga dhigneed wax walba ayadoona waan halkii ku helay wax walba oo u baahnaa oo qalaba kaasoo ku samaysan kara mashruucidiisan maskaxda ka dhex guuxaya asagoona dhanka kale halkii ku bartay ardaydii ugu sareysay ee macallin Li kuwaasoo soo saaraya robotyada noocyadooda kala duwan midoona waan siisay kalsoonida in riyadiisii uu basi weynaysto maadaama uu markan haysab wax walba uu riyadiisu ku dhabayn lahaa sidoo kalena uu garabkiisa yahay Professor Li. waxyaataba haddaba waa markii uu waan qaatay go'aankii bedeli lahaa guud ahaan noloshiisa go'aankaasoo ah inuu soo daafiday kambanigiisii DJI waliba asagoo waqtigaas weli arday ah asagoona taariikhdu markaa 2006 kambanigiisan ku soo daafiday gurigiisa yaray uu ka deganaa magaalada Shenzhen. haddaba waangii waliba kambanigiisan yar ee DJI ayaa waqtigaas bilaabeen inay soo saaraan diyaaradaha yaryar ee helikabtarka sidoo kalena gacan ku samayska ah ayadoona waraantii aysan isla markaas wax walba saaranayn ayadoona sanadadii hore ay la kulmeen dhibaatooyin istaba jooga kuwaasayna ugu horreeyeen in waan waqtigaas ah oo kaliya 26 sano jir sidoo kalena aan haba yaraatay wax khibrad buuxda oo lahayn ganacsigiisan iyo waliba sidii uu suuq gelin lahaa produktiyadiisan asagoona aad ugu xumaa dhankaasi waliba qancinta macaamiishiisa midaanoona aad muhiim ah markaad ku jirta ganacsiyada noocan oo kale ah ayadoona dhibaatooyinkaasi waliba kuwa kale oo badan ka liftay in kambanigu la kulmo khasaarooyin istaba jooga ayadoona mar kale uu soo garab istaagay Professorkii lagu magacaabayay Li kaasoo kambaniga DJI ku maalgashtay lacagtiisii oo dhan maadaama uu isla markaas waan ku qabay kalsooni buuxda. waxyaataba taariikhdu markaa 2008 waan ay halkii ku soo saaray project cusub kaasoo ah diyaarad cusub oo helikabtar taasoo qiimaheedu gaadhay $30,000 ayadoona horaantii ay aragtidani ahayd mid waali u muuqatay iyo in diyaaradan yar lagu iibsanayay qiimaha intaas leeg laakiin haddana sidaas ay tahay waxa dhacday in DJI ay dalabyo badan ka heshay shirkado waaweyn kuwaasoo ku qanacsanaa waxtarka diyaaradan yar ee Toronto sidoo kalena xitaa awood u leh ka qayb qaadashada mashruucyadan ay doonayeen ayadoona diyaaradahan ay awood u lahaayeen qaadida sawirro iyo waliba duubida muuqaalo sidoo kalena tayo leh ayadoona noocan diyaaradaha indhihii caalamka soo qabteen kadib markii uu dhacay dhulgariirkii China 2008 dhulgariirkaasoo isla markaas burburiyay magaalooyin badan ayadoona waqtigaas diyaaradahan waan ay soo sawireen muuqaalo kumanaana kuwaasoo tusinayay dhacdada goobahaas burburay taasoo caawinaysa in dawladda China ay si degdeg ugu gurmato goobahaas ayadoona halkii lagu badbaadiyo kumanaan qof dhacdadaas kadibna ay diyaaradahan noqdaan kuwa ay soo qabtaan indhihii caalamka oo dhan ha noqoto indhihii dawladaha iyo waliba shirkadihii ugu waaweynaa waqtigaas. haddaba saaxiibayaal intaynaan u gudbin qaybta xigta ee muuqaalkeenan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii uusan notification ku furayn aad hadda furato si isla markaas aad u hesho muuqaalada istaba joogga ee soo socda mahadsanid. haddaba aan u gudgalno muuqaalkeenan waxyaataba dhan kale DJI ayaa sanadii xigay bilowday inay marka si dambaysa wax ka bedelaan diyaaradoodan Toronto ayagoona waxyaabihii ugu horreeyay ay bedelaan ay ahayd inay drone-yadooda ka dhigaan kuwa loo yaqaan multi-rotor drones oo ah nooca drone sidoo kalena leh maraawaxada badan ee xasilooniya dawladda diyaaradda ayagoona noocan multi-rotor droneska ay yihiin kuwa si fudud loo kontroli karo sidoo kalena qaadi kara muuqaalo uusan ku jirin haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa haddii loo baahdo ayadoona kadib markii uu noocan diyaaradu dalabkeedii aad u batay ay mar kale DJI isku diyaarisay ka shaqayntoodii xasiliyayaashii ay qaas ugu sameynayeen shirkadaha aflaamta ayadoona arrinkan ay kaliftay kadib markii uu aan la kulmay ninkan oo lagu magacaabay Colin Jean taariikhdu markaa 2011 ninkan oo isla markaas ah film actor sidoo kalena lahaa kambani sameynayay muuqaalada kaasoo isla markaas ka codsaday waan inuu sameeyo stabilizer sidoo kalena xasilooniya dhaqdhaqaaqa kaamirada waliba dhinac walba midaanoona waqtiyadii hore ay idin xasilooniyayaashaas loo adeegsaday diyaarada caadiya iyo waliba sidoo kale kaamirooyin aad u waaweyn ayadoona waqtigaas hore ay ahayd in haddii aad u baahato inaad duubato muuqaal hawada sare ah ayba markii ugu yartahay kaaga baxayso $10,000 waliba hal maalin shaqadeed ayadoona diyaaradahan Toronto aysan waqtigaas ahayn kuwa lagu aamini karo muuqaalada noocaas oo kale ah sidoo kalena xasiloon ilaa ugu dambeyntii ay meeshii soo gashay DJI ayadoona bilowgii 2012 ay DJI halkii ku soo daafaysay noocan teknoolajiyada xasilooniya ah waliba markii ugu horreysay noocan teknoolajiyada ay markaas ku iibinayeen $2,000 xabadiiba ayadoona intaas kadib ay DJI halkii ku noqotay mid daaftay guud ahaan tartamayaasheedii kadib talaabadan weyn ee ay qaaday sidoo kalena projectigan uu noqday mid la iibsaday in ka badan intii la iibsan jiray diyaaradoodan Toronto ayadoona xasilooniyahoodan ay sidoo kale iibsanayeen shirkadaha kale ee Toronto waqtigaas si ay isla markaas u xirtaan kaamirooyinkooda gooniya halkaasna ay ku sii iibgeynayeen ugu dambeyntiina waxa wax walba isbedelan kadib markii ay DJI soo daafaysay Torontoodii caadiga ahayd sidoo kalena uu qof walba isticmaali karay lagu magacaabayay DJI Phantom noocan drone ah nooc qof walba maamul karo sidoo kale xitaa caruurta ayadoona ay saaranayd qaab kicitaankeeda sidoo kalena si degan dhulka ugu soo degaysay ayadoona dhan kale ay Toronto ku xinaayeen nooca kaamira ee loo yaqaan GoPro
waxayaa tabadan kale soo shaabixidii DJI ay ku fida caalamka kale iyo meel ka baxsan China ayaan ahayn ninkan lagu magacaabo Wan dartiis ayadoona uu sababteeda laanin kale kaasoo ka dambeeyay in DJI ay noqoto mid kamid ah kambaniyada drone ee ugu weyn adduunka sidoo kalena laga yaqaan caalamka oo dhan hadaba ninkan ayaa ninkan hore soo sheegnay lagu magacaabay Colin Jean ninkan uu isla markaas Wang ahaa ninku aaminay DJI inuu galiyo suuqyada Mareykanka iyo waliba caalamka ka baxsan China waxayaa tabadan kale ninkan ayaa sidoo kale nin guul aad u weyn soo hoyay DJI asagoona nin hawlkar sidoo kalena aad ugu fiicnaa shaqadiisa ilaa heer ay dadyoga reer galbeedka ay garan waayaan shirkadan ay tahay shirkad laga leeyahay wadanka China sidoo kalena uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Wang ayagoona way sabeen madaxa meeshan uu yahay ninkan lagu magacaabo Colin maadaama uu asagu ahaa midkii wajiga u ahaa shirkadan sida yaataba laakiin xiriirka labadan nin ayaa noqon doon mid sidii la filanay ku sii socda ayadoona isla markaas ay wax walba isbedeli doonaan hadaba dhibaatada labadan nin ka dhaxdhacda ayaa ahayd in ninka lagu magacaabo Colin uu siiyay kalsooni xad dhaaf ah iyo inuu isku dayo inuu go'aankiisa ku wada kambaniga asagoona isla markaas meeshii ka saaray ninkii lagu magacaabay Wang hadaba dhibaatadan ayaa bilaabatay kadib heshiiskii ka dhaxdhacay DJI iyo waliba shirkadii Ameerikaanka ee loo yaqaan GoPro sidoo kalena soo saarisay kaamirooyinka hadaba sida caadiga ah qalabkan DJI ayaa dhammaantiisba mid lagu sameeyay wadanka China ayadoona waxa ka dhimnaa sidoo kalena uusan kamanigu soo saarin inuu haa kaliya kaamirooyinka midanoona la arka sidoo kalena aan wax dhib lahayn sababtoo ah kambaniyada drone badankooda ma aan kuwa soo saartay kaamirooyinkooda oo waxa ay isticmaalaan kaamirooyin hore u soo jiray waxayaa taban ninka lagu magacaabo Colin ayaa hadaba bilaabay inuu ku waafaqay shirkadda GoPro taasuna kaamirooyin soo saaray drone lagu magacaabay Phantom 2 ee DJI halkaasuna Colin heshiiskaas ka dhigay inuu dhaco sida tan oo ah in faa'iidada ay labada shirkad u qaybsadaan 64% oo GoPro ah iyo waliba 36% oo shirkadda DJI ah midanuuna Wang isla markaas aad uga soo horjeedsaday sidoo kalena uu sheegay in heshiiskaas laga dhigo 50% labada shirkadba sidaasna uu heshiiskii halkii ku burburay kadib khilaafkaas hadaba khilaafkaas kadib hadana markale ninkan lagu magacaabo Colin ayaa bilaabay inuu Wang ka dalbado sheer gaadhiya 16% dhammaan shirkadda oo dhan asagoona sheerkan ku bedelnay sheerkiisii 48% uu maamulay qaybta koonfurta Mareykanka midanoona Wang isla markaas aad uga cadhaysiisay asagoona Wang ugu jawaabay Colin in sheerka uu kambanigan uga qalmowsan xitaa gaadhin 1% iska badaa 16 khilaafkaas kadibna Wang bilaabay inuu gebi ahaanba albaabada u laabo qaybtaas Mareykanka asagoona dib ugu soo laba celiyay maamulkii dhankaas iyo China ayadoona arrinka ugu dambeyntii uu maxkamad isla gaadhay sidoo kalena lagu dhameeyay in Colin uu xoogaa qaato sidaasna uu halkii ku dhaafo guud ahaan shirkadii DJI halkaasuna Colin ku biiray shirkad kale oo lagu magacaabay 3D Robotics taasuna aan noqonin shirkad aakhirkii guuleysata halka DJI-na ay noqotay shirkad wax ka barata qaladaadkeedii hore ayadoona markan bilowday inay iska samaysto kaamirooyinkeeda qaaska ah waxayaa tabu ugu dambeyntii dhan kale waxay wax walba isbedeleen kadib markii la arkay in diyaaradahan DJI ayba bilaabeen inay noqdaan kuwa loo adeegsado qaab hub ah sidoo kalena ka qayb gala dagaalada caalamka ayadoona ay wax walba soo shaacbeen kadib dagaalkii aad wada maqasheen ee u dhaxeeyay wadanka Ruushka iyo waliba Ukraine kaasoo isla markaas mid loo adeegsanayay diyaaradahan kuwaasuna ah kuwa ay samaysay shirkaddan DJI ayadoona ay dadyo badan bilaabeen inay isweydiiyaan sida ay shirkaddan uga mid noqotay dagaaladan ayadoona isla markaas diyaaradaheedan ay yihiin kuwa ugu badan ee la isku dagaalayo hadaba caadi ahaan shirkaddan lagu magacaabo DJI ayaa la sheegay in suuqyada ay ka xidhay labadan wadan ee Ruushka iyo waliba Ukraine sanadoodii ugu horreeyay ee dagaalka laakiin haddana sidaas ay tahay middan kama dhignayn in wadamadan ay joojiyeen isticmaalida diyaaradahan DJI walow ay DJI ka joojisay diyaaradaheeda oo wadamadan ayaa kuwa ka soo dhafsanayay diyaaradahan wadamo kale iyo waliba istooro kale hadaba si aan u faahno sababaha ay wadamadan u isticmaalayaan diyaaradahan DJI aan hal mar isleegna waxa ku kalifay waliba diyaaradii drone ay wali isticmaali jireen sidoo kalena loogu talagalay dagaalka wadanka Ruushka waxa uu hore isticmaali jiray diyaaradan oo lagu magacaabo Shahed 136 taasoo lagu sameeyay wadanka Iran ayadoona Ruushku ka bixinay noocan diyaarad lacag ku dhaafaysa $20,000 xabadiiba halka Ukraine ay isticmaalisay diyaaradaha drone lagu magacaabo Bayraktar TB2 taasoo ka soo iibsanayay wadanka Turkiga kuwaasoo qiimahooda lagu tilmaamay inay ku dhaafayaan $5 milyan xabadiiba xisaabtan ku darso diyaaradan ayaa kuwa ayagu ismiidaaminaya ayagoona aan ahayn kuwa hub qaaday gebi ahaanba laakiin sidaas ka gedisan diyaaradahan DJI ayaan ahayn kuwa ay lacagtaas oo dhan ku baxayso ayadoona sidoo kale ay qiimaheedu tahay oo kaliya $2,000 ayagoona isla markaas qabanaya wax u dhigmo waxay qaban lahaayeen diyaaradahan kale ayadoona diyaaradahan DJI ay badheeriyeen inay qaadi karaan hubka isla markaasna ay taargetkooda si toos ah u arkayaan waxayaa taba labada dhan ayaa la sheegay in bil walba iibsadaan ku dhawaad 10,000 oo diyaaradaha DJI ah ayadoona mid kale waalida ay tahay in waqti xaadirkan loo isticmaalo noocan technology waxyaabo intaas ka sii khatar badan haba ugu horeeyaan in muqaadaradyada noocyadooda kala duwan lagu kala gudbiyo wadamada iyo waxyaabo intaas ka sii halis badanba hadaba adiga maxay kula tahay hoos nagu wadaag sidoo kale haddii muuqaalku ku cajab geli fadlan ilaa inaad ka wardoonto muuqaalada xiisaha badan ee aan ku soo gudbino channelkan adigoo ku dhufanaya thumbnail shaashadka ka muuqanaya halkaas ayaa noo balana